waxaan rabaa insha allahu tacaala fariin kalmateyna inaad iga gudbiso warka naxdinta leh dhuuxa dhoodiyeed iyo ceelka dhabar dalool galabta iyo kasoo baxayay aada ba noo naxdin geliyey tiiraanyana waa ku beeray guud ahaan geyiga ssc iyo soomaaliba tacsi baan marka hore diraynaa ilaahay ha u naxariisto intii ku dhimatay intii laga dhintayna samriye iimaan inta ku dhaawacantayna allah u boogadhayo walaalaha dhib ku dhex maray ee gudaha jooga waxaanu faraynaa inta culimada iyo cuqaasha iyo codkarka ah ee samaha jeceli inay u degdegaan meesha oo ka gaaraan qaswadayaasha iyo nin xunka ragga isku laynaya iyo wax magaratada in laga gaaro inta wanaagsane ayaan dib isu dhigin ka gaaraan insha allahu tacaalaayo walaalaha cid isu dhaantaa ma jirto cid isu bedelaysaa ma jirto kii dhintaa waa kugu dhimay oo kaa dhimay kuu soo noolaan maayo ninka nool haloo taliyo insha allahu tacaala jaaliyadda walaalaha dhib ku dhex maray waxaanu faraynaa ilaahay hadduu kuu roon yahay hala shaqeeyaan inta samawadaha ah ha ku bixiyaan lacagta ciidamaanu kala raraynaa odayaal baa aadaya ilaahay hadduu kuu roon yahay mid xun baanu xidhaynaa ha ku bixiyaan yayan ku bixinin ciidan baanu ururinaynaa iyo col baanu humaynaa iyo rasaas baanu iibsanaynaa yayan ku bixinin dhulbahantaha aaggaa jooga ama dhex mari kara intaanu ismaqallay iyo intaanaan ismaqalba waxaanu leeyahay haloo degdego walaalaha haloo degdego ha la dhex istaago ha la dhex seexdo ha lagu dhex dacso ilaahay waa fududaynaya insha allahu tacaala ilaahayna mid baan ka baryayaa colaadaa meesha ay marayso inayan dhaafin dhibkaa dhacay uusan dhib gacantooda uu kala qabto wanaagooda istuso xumahooda kala qariyo ilaahayna intaasaan ka baryayaa ilaahay walaalaha dhibkoodu ilaahay wanaag ha kusoo dhameeyo wanaag ha kusoo dhameeyo wixii kastoo la kala tabanayo ilaahay quluubtooda ha isu maydho laba talabatii roon allah ha waafajiyo allahuma salli calaa sayidina maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayh fatax